halkani waa warqabad t v qodobadaaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mida guux weyn oo ka jira caawa madaxtooyada soomaaliya xafiiska raiisul wasaareha xukuumadda federaalk soomaaliya iyo xubno ka socda xafiiska madaxweynaha ayaa wada kulamo isdabajooga oo ka dhacaya ilaa iyo haatan gudaha madaxtooyada soomaaliya waxaana inta badan looga hadlayaa xaaladda gobolka gado eo tallaabadii mahad maxamed salaad uu ku tegay degmada doolow isagoo ilaa iyo hadda xabsi guri ku jira gudaha degmadaas xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagala hadlayaa sidii uu u geli lahaa guud ahaanba xaalada gobolkaasi islamarkaana oo ula hadli lahaa siyaasiyiinta gacanta ku haya mahad maxamed salaad oo diidan in wax wada hadala ay ka galaan tillaabada ay xabsiguriga ku geliyeen mahad maxamed salaad ciidama tirabeela ayaa lagu arkayaa aagaga madaxtooyada soomaaliya walow aan la ogayn sababta rasmiga ah ee ciidamadan sida tooska a loogu geeyey aagagarka madaxtooyada soomaaliya ammaanka mas-uuliyiinta dowlada federaalk soomaaliya si gaar ah madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha aada ayaa loo adkeeyey waxaana la arkayaa ciidama tirbeel ah oo isdhex maraya islamarkaana gaaf wareegaya labada xafiis ee labada mas-uul ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale meelaha rasmiga ah ay ku hidaan madaxtooyadda soomaaliya ayaana u muuqdaa xaalkeedu mid jawi ahaan beddelan dhinacyo kala duwan oo madaxtooyadaas ka howlgalana waxay sheegayaan caawa in si weyn ay u socdaan kulamo isdabajoog ah isla markaana ay u muuqato madaxtooyada soomaaliya in aysan waxba kaga duwanayn hamiinkii gudaheeda uu weerar ku socday waxaan idiin soo gudbin doonaa kulammadii ugu dambeeyey eelaaya hadda is-aragyada dhacay iyo siyaasiyiinta guuxa ka dhex wada gudaha madaxtooyada soomaaliya siyaasiyiinta qaybtood waxaa la soo werinayaa qaab qabiil in dhinacyo gala duwan ay u kala fadhiyaan booliska keinya waxay difaaceen sargaalka lagu magacaabo axmed rashiid oo si weyn loogu yaqaano in uu la diriro cid walba oo u arko in isaga ay ka soo horjeeddo islamarkaana awooddiisa ay dhimayso xaafadda islii ayaa lagu yaqaanaa burcadda iyo tuugada ayuu beegsadaa mararka qaarse dadka caadiga ah ayaa ka cabta booliska kenya ayaa isku dayeya inay difaacaan ninkan oo dacwado kala duwan lagu soo ogay qodobadaasa ad ku daawan doontaan warka yage aan ku bilaabo gudaha madaxtooyada soomaaliya waxaa caawa ka socda loolama kala duwan kulamada looma kala kicin ka waa is-dabajoog waxaa madaxtooyada soomaaliya si weyn loo adkeynayaa ammaankeeda guud ahaanba dadka caadiga ah ayaa caawa loo diidayaa inay maraan aagagarka madaxtooyada soomaaliya ciidamo badan oo aan ahayn xitaa kuwii koofiyaed casta ahaa ama koofiyaedgaduudda ee lagu yaqaanay madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu arkayaa aagagarka sayidka halkaas oo xitaa dadka caadigaah ee lugaynaya la diidayo da qaar ka mid a dadka agagaasi maraya ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay dadka iyo sidoo kale gaadiidkaba diidayaan mas-uuliyiin badan gaadiidkood ayaa la sheegay in laga soo celiyey agaarka sayidka islamarkaana loo sheegay caawa in aan gebi ahaanba la geli karin madaxtooyada soomaaliya xaalkuna uu yahay mid adag guux aan caadi ahayn ayaa madaxtooyada ka soconaya caawa waxaana inta badan mas-uuliyiintu ay diiradda saarayaan xaaladda gobolka gedo gobolkan ayaa waxaa ka soo cusboonaaday howlo kala duwan kadib markii uu tegey mahad maxamed salaad taliyahay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa ninkan ayaa la kulmay wax lama filaana kadib markii ciidamada dowladdu ay xabsi guri geliyeen wararka aan ka helayna madaxtooyada soomaaliya waxay sheegayaan in maqribnimadii hore ee caawaba ay si toosa isugu yimaadeen xafiisyada kala duwan ee madaxweynaha iyo raiisul wasaaraha diiradda waxaa la saaray ciidammada gacanta ku haya mahad salaad iyo sidii mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi ku sugan loogala hadli lahaa xaaladda mahad maxamed salaad taliyaha nabad sugidaya sirdoonka qaranka ee nisa arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in siyaasiyiinta gobolka iyo sidoo kale ciidamada gacanta ku haya mahad salaadba ay si cad u diidan yihiin inay qaadaan tallaabooyin ay kula hadlayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee soomaaliya is-araggii labada xafiis waxaa ka soo baxay in si toosa loogu yeedho taliyaha ciidanka xoogga dalka جنرال أدواء أوح لجوي الدين يحارض حالات كاسي يسيده كل عدة بالحسة أمريكا إذا ماذا من التاريخ الصومالي أي كلور يجين مهد محمد سلاد إلى أي أي حبس جوري جوجها يان genaraal odowaa isaga oo u tegey xubnahan kala duwan isla markaana su'aale laga weydiiyey waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn in ay milatari yihiin iyo in kale ciidamada gacanta ku haya mahad maxamed salaad isla markaana aysan jirinba cid si rasmia u ogaan karta waxa ay yihiin ciidamada gacanta ku haya maadaama ilaaya hadda wax war iyo wacaal toona aan laga hayn mahad maxamed salaad taliyahay adnaba sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa

waxay xafiiska ra-iisul wasaaraha u gudbiyeen dalab ah in isagu uu qaato mas-uuliyadda gobolka gado islamarkaana uu arintaas go'aan rasmiya ka qaato maadaama isagu uu matelayana muhiim ay tahay in gobolkaas uu ka keeno war rasmiya mahad salaanda xogtiisa la helo waxay sidoo kale sheegeen in wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk soomaaliya muhiim ay tahay in xilka qaadi si deg dega loogu sameeyo marba haddii gobolka gedo ay ka dhacayaan dhacdooyinkan oo kale isaguna uusan wax tillaabo ah qaadi karin madaxtooyada soomaaliya waxaa lagu arkayaa ciidamo aad u tiro badan waxaana jira kale shaki weyn oo soo dhex galay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk soomaaliya ciidamada ugu badan ee la arkaya waa ciidamada koofiyaed casta loo yaqaano waxaase jira ciidamo kale oo aan la garanayn halka ay ka tirsan yihiin iyo cutubka ay yihiin balse lagu soo xoojiyey ciidamada si gaara waxaa aad loo adkeeyey ammaanka guud ahayn baxayndaabka madaxtooyada isgoysyada kala duwan ee laga ilaaliyo madaxtooyada soomaaliya ayaana lagu arkayaa guud ahaanba ciidamo lasoo dhoobay mas-uuliyiinta gaadiidkooda lama ogola inay galaan madaxtooyada waxaa keliya oo loo ogol yahay mas-uulkii ay dhikaar haysta laguna qanco in uu luku galo madaxtooyada soomaaliya taasoo muujinaysa sida loo adkaynaya ammaanka halka dadka shacabkaana gaari iska daaye lug xitaa aan loo ogolayn aagga madaxtooyada soomaaliya ay ku galaan qaar ka mid ah howlwadeenada madaxtooyada ayaa inoo sheegay in ay arkayaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha in si weyn loo adkeeyey ayna adag tahay xitaa howlwadeennada madaxtooyadu in caawo ay galaan ama ay tagaan aaaarka xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha sidoo kale guryaha ay deggan yihiin ayaa aada loo adkeeyey ammaankooda waxayna sheegayaan xubnahan in caawa mashquulka iyo guuxa ka jira gudaha madaxtooyadda soomaaliya iyo sida loo adkeynayo ammaanka guud ee madaxtooyada xitaa aan loo adkayn habeenkii gudaha madaxtooyadda uu weerar ka socday dagaalamayaasha al-shabaabna ay ka dhex dagaalamayeen gudaha villa soomaaliya taasoo muujinaysa in xaalka dalka wax badan siyaasaddiisa ay iska beddeleen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse cabdi barre hawl ayse markii hore filayn ayaa ku soo laabatay waxayna si weyn uga baalaandegayaan gobolkan gada arrimihiisa soo laablaabtay iyo sida ay qaab nabadoonnimo ah ku xallin lahaayeen بس واحد يوم مقدان هاد إني كفك كريان إني قادان تلابو والبا أو مهد محمد سلاد أو حرية دي سكوه الكرو وحال سوورين إياه إني سعودان حرية رئيس دوات شوغو أو لرصة مين إيو سياسيين تي سراكيشة كسوغن قبل كدو إلا إيا هاد سمتشرو وحف إس أفقار ده أو دين عيادو أي قارئ أحمد رشيد أو أه تريسر أوكراتي سن بوليسكا ودن كينيا سلمر كان لغو يقانو إن أوسى توس أولاد دجالا برع دة يتو جدة إسلي إسوماردو يكو بدن تحي مجالد النيراوي وحادة أوسى توس أدو وتشي دع وذاك الدقون أو كذا يا لني عيسى صدّد يكو وأمان أحمد رشيد ayaa waxaa hadda difaacaya booliiska wadanka kenya walow baarayaal ka tirsan isla booliska kinya dacwadahan iyagu ay oogayaal ka yihiin islamarkaana hay-adaha kala duwanee xuquuda aadanaha qaybtood ay haystaan loona arko hadii dacwadahaasi si toosa loogu oogo in maxkamado caalamigah u wajahi doono axmed rashiid ayaa laga hayaa muuqaalo la kala duwanoo baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinada caalamiga ah ay baahiyeen isaga oo si toosa dad u tooganaya taasoo hay-adha caalamigaa ee uquudaadan ay ku sheegeen in ay tahay mid ka baxsan جودة هم ب حقوق ده دنها جن عصت ده يسلي قيبتود وايكات أحمد رشيد وحين الشيء كان إنه تدك بيكسد العجب بعدنا أنا كقعدو هل يكوت المامان إنه يهي نيو حكاقب تأمني جحافد يسلي وركا ورقبة تي فينا وأنت هسي نبتقلي